iyadoo maalmihii ugu dambeysay uu jiray muran ku saabsan dhinaca dhulka ah oo ay isku haysteen laba reerood oo ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa maanta warbaahinta la hadlay. Ehelada iyo qoyska dhulkaasi sheegtay in ay mulkiyadoodu leeyihiin, isla mar ahaantaasna waxay jawaab adag ka bixiyeen hadalka soo yeedhay cuqaal waxgarad iyo haween ku dhaqan magaalada Boorama oo iyaguna shalay sheegay in dhulkaasi ay iyagu leeyihiin. Haddaba ehelada iyo qoyskani iyagu maanta sheegay in dhulkani mulkiyad ahaan ay iyagu leeyihiin ayaa waxa ay aad u hambalyeeyeen maamulka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama saraakiisha ammaanka, iyagoona ku hambalyeeyey sida ay dhulkooga ugu soo celiyeen mulkiyaddiisa, isla markaana waxa ay qoyskani sheegeen in muddo sannooyin ah ay iyagu dhulkani ay lahaayeen balse laga damcay. Waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Axmed Daahir Xasan oo ah mid ka mid a cuqaasha beelaha gobolada Awdal iyo Salal, waxaana uu ka hadlay arrimaha dhulkaasi ku saabsan kana jawaabay hadalladii ka soo yeedhay beeshii ay sheegeen in dhulkaasi ay ka damacday. Hadal ka soo yeedhay odayaal dhaqameed isbaahaystay oo cuf iyo qabyaalad iyo qaraabo kiil isku urursaday xalay, waa beesha Habar Yeesif oon u kala hadhin oo oday dhaqameed iyo jiif caaqil iyo caaqil iyo oday intaba isku ururay. Waxaan la hadlayaa beeshaasaan la hadlaya, waxaan leeyahay waxaan ahay caaqilkii Ciise, ciisaha gobolka oday ilaahay anu aabba iga dhigay, anaa u caaqila. Boorama 10 beerood baan ku leenahay magaalada Hareeraheyga, 10 beerood ba hadal baa ku jira. Beerta ilma shukri, beerta ku xigtaana waa titukaal rag, titukaal ta ku xigtaana waa ti reebade. Saddex oday baa iska dhaxlay beerta mamaasan, waa mamaasan raacigaala. Saddexdii odayba way dhinteen, islaantii oo agoonaa joogta saddex hablood bay leedahay. Odayadii maanta dhaqanka ka talin lahaa, odayadii hadday wax qaban lahaa maanta intay halkaa shir jiraa soo fadhiistaan ayay yidhaahdaa waa lala dhacayaa oo ciise laloo dhacayaa. War ummaddu ha aragtaan leh, sabaroo ku arkaan leh, xukuumaddu ha aragtaan leh. Soddon jaga habeen keliya la jeexay, war hadday xalaaltahay maxamaal loo jeexi waayo tuugaan warka. Mid waxaan leh innamadan lacagta dhulkoogii ku bixiyey ee samaroon ee reer walba leh ee dhulka xaaraanta ah lacagtooda ku bixiyey maantana mudaharaadka iyo xafiis Barasaab iyo haddii beedankeeda leeyahay taliyo qaybeed iyo taliyo saldhig ka hor buuqaya ee faylasha sharci darrada watan, waxaan leh war xoolin iyo xaaraanbaad ku bixisay meel xalaal ku bixiyey. Ha laga daayo maamulka gobolka Awdal, Barasaabka, ku-xigeenka, taliyaha qaybta, taliya qayb ku-xigeenka, labada saldhig war fadeexadii ceebta laga daayo, sharciga u helinaya maxaa loo fadeexadeen iyo ha laga daayo fadeexadda. Iyaduna dhankaasi waxa ka hadashay haweeneyda iska lahayd dhulkani, waxaanay ka warantay taariikhda lahaanshaha dhulkeeda. Waxa weeyaan boob caddaana iyay igu dhacay, waxa weeyaan waa lay boobayaa qolada Habar Yeesif la yiraahdo ay boobaysa, way i baryi jireen tigaata naga iibi, waan ka iibinay yaa sidii ay ahaayeen bay habeen qura oo jimca iyo aroornimadii jimca oona na cibaado ku jiray iyo dhulka iga jeexday 30 jago iyo in ka badan yaa. Dowladdan ku soo ooyay dhulkii oo boobay aragtay, way ii joojisay tubkaasaan leeyahay, waxaygibaa la dhacay. Waxa weeyaan iyagana tolkay baan dhex joogaa, waxa weeyaan waxba layga qaadi maayo. Laakiin reerka Habar Yeesif ee isku raacay xoolo aynay lahayn, beertoodii boobay, iibsaday, dhammeeyey, ku xidhxidhan inay taciise ku bixiyaan yaa iyay doonayaan. Dee dowlad baa iga qabatay, dee maxay ku dhaleecaynayaan? Waxa weeyaan ninka maxkamadda sare fadhiya Cabdi Caynaan la yidhaah iyaa wata, wuxuu yidhi walaalkay oo ila socda beerta Ciise maxaa ku dhex dhigay, wuu xidhnaa Hargeysuu kaga tagay intuu Boorama ku xidhan waarin u gooyey iyuu xidhay. Waarankii isagoo ku xidhan buu iska socday inaan yar baan dirto idhi iisoo furfura, halkii baa loogu tagay, ninkii baa lasoo baryay, waa lasoo furay. Maantana isagaa wada xabad baa yidha Boorama idil baa og, Ciisaa kule, daarood baa kule, samaroonka kalaale beer sidaa loo buubay limaarag. Annagu laba beerood baan isqabsano walaala ah, la isku kaayo diray labadaanba dacwadda ku jiray.
خير كاس عيسى نمو هم بو بو سيداي اوغو جبتم تاي او ضياء اذن او اقلا او ضياء او رير علي مين او قبك بقي سيداي حولة ضدوين الى حين نين ها قنياس بطونين ما حبالاه الا قليان ما دولك الا قادنا ايها انا قد دولة دايرة لكن دولة عمدا كده هيا نين ايطالير دولة بوجوك انتان عضيستين هو اوغي قايد بالي مريي والله وشري والله يقات ريبي داقح والله يقات صوقري وحوالي دولك ايبان هايستا حدي عيسى نما الله يرد عيو madaxweynaha waxaan u sheegayaa wasiirka waxaan u sheegayaa maxkamadda sare waxaan u sheegayaa ninka u sareeya dhulka ayga soo bixiyo adeer samar roonima loo ciisa nima loo qaadanayo oo ciisa dhulka waxba kuma leeleeyaan beertayda saddex qolo isaga hadlay sadogay ba aabihi awoogi ba aabihi ba qabtay sadogay ba ku xigay odaygaygi ba ku xigay inantaydi ba lama inantu waa reer axmed waa yunus isma waa jibriil yunus waa makaahil xoolaheedi baan qaadanayaa kuu cuntay mayso un guriga kuu maray mayso xisho wax isku fala dadnimadii la ahaa awal ha lagu noqdo inan maanta halkaa buurama loodhan karaa xoolaheedaan qaadanayaa ma jirto un gurigana walaalaay habaryay sifow un guriga iniima marayso arrinkaas haddaad jagooyin haysataan oo dadka iibinaysaana dee kuma xidhnaateen jeelka dulkiina samaroon baa ognaad dhammaysateen inaanay waxba inii hadhanayn haddaad se leedahay maxaad habeen keliya u jeexday labiyo soddon jaga maxaad habeen keliya dhagax iyo ciid ugu ruurtay dadku way ku arkayaan nin la arkayo soo taagan laakiin lama arag waa dilay anagu wax sharciya unbaan ku hadlaynaa waxa weeye waxaan anagu sharci u haysano unbaan maxidaanay anagu ku doodayna waxa weeye dhulka waa dhulkaygii cidna u daba fadhiisan mayno cidna wax weydiin mayno laakiin waxaan u sheegayaa ragga lahaa elf weyn bay noqoni wariyuusan gobol kuu dhicina samee waxaad samaynayso samee waxaad samaynayso laakiin waxaan nii sheegaya waxa weeye wadanku sharci buu leeyahay nidaam buu leeyahay kala dambeyn buu leeyahay annagu sharciga dhaafi mayno laakiin ninkaa halkaa annaga nugu yimaada mas-uuliyaddeeda annagu ma qabne ninkaasoo adigaa wax isku sameeyey waa nuux kadiya telefishinka caalamiga star buurama